shirkan oo ay si wada jir u qabteen uqaal waxgarad sima iyo siyaasiyiin dhawaan ka yimid magaalada Muqdisho oo hoggaaminayay madaxweyne hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo siyaasi Cabdi Fataax Maxamed Cali Reygal oo mar noqday la taliyaha arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxa uuna kulankani daba socday kulamo goos-goosa oo ay siyaasiyiintu la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle. Nuxurka kulankan ayaa waxa uu ahaa in la taageero isla markaasna qayb laga noqdo ololaha dagaalka ee Puntland ay ka wado gobolka Sool. Siyaasi Cabdi Fataax Maxamed Cali Reygal iyo madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada iyo cuqaasha oo hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: wadatashigii aanu la yeelanay iyo wixii inooga soo baxayna waxay noqdeen in deegaankan uu qayb ka yahay halganka loogu jiro in lagu xoreeyo oo looga saaro nimanka Soomaali diidka ah gobolladan, kaasoo ay wado dowladda Puntland, in dadka gobolkan ku nool ay qayb ka noqdaan si dhammaystiran iyagoo la shaqeynaya oo ka mid ah dowladda hawsha wadda iyo barnaamijka halkaa ka socda gobolkaas. Waxaanu markaa la qaadanay guud ahaan bulshada halkan joogtay iyo dhammaan annagaba aanu wada qaadanay hawshu inay sida inuu noqoto dalkuna uu noqdo mid qayb ka ah halganka isaga ee loogu jiro in lagu raadiyo midnimo dhab ah oo ay yeelato Soomaaliya, nimanka Soomaalinimada iyo wadajirka Soomaaliyeed diidanna looga soo horjeedo. Hoggaanka hawsha wadana loogula shaqeynayo oo hawshii uu waday qayb looga noqonayo hadduu Alla idmo kalbaxayso waa run khabiraha hadlayaan oo maxay ahay tadeel la kuu samogol yahay mahadaha ka gaadhay muxuu ahaa maamulka Puntland uu maanta arkay isaguna inay danta ugu wanaagsan ay ku jirto dibkeeliya dhulka kala xoreeyo. Aanu sidaa maxay ahay dibkeeli ku ayidsanno aanu barbarka ugaga jira waxa weyaan dibkeeliya dhulkii leh waxa ee ha gaadho waxaanu wadna waa xoreyn aan ku celiyo waa xoreyn waa u soo dhowaanay waxa ay noola yimaadeenna wixii aanu horeba u haynay weeye waana la qaadanay waana berber taaganahay difaaca iyo qarannimada gobolladan ceebooday in laga magro ceebta xor. Waxaan soo dhaweynaynaa siyaasiyiinta reer Buuhoodle oo dhowaan noo yimid lagaa soo gaadhay. Waxay doonayeenna waxa weyaan fakarkaygu iyo wixii aan halkan la joognay noola yimaadeen oo tashi bay noola yimaadeen waan ku soo dhaweynaynaa waana ku taageeraynaa waana la shaqeynayna insha allah biillahi kariim aad iyo aad baan idin ugu booreynaa sida ay u soo jeediyeen uga shaqeynayaan annana waa ku berbertaagayna waa kala shaqeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Diyaar baanu nahay haddaanu nahay cuqaasha nin garboodka isimada hooyooyinka dhallinyarada dhammaanta iyo waxaanu isu taagaynaa sidii gobolladaas loo xoreyn lahaa. Haddii waxyaaba madmadow oo yaryar la sheegi jirin iyo dadku waa qaybsan yahay inaanu maanta u midaysannahay kaalinta aanu lahayn aanu qaadanno labada aqoonyahane noo yimina waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirarkii aad gasheenna waa muuqataa Buuhoodle mowqifkiisu siyaasiyiin badan oo kalena inay nagu soo biiraan runtii waanu rabnaa. Wixii ay wadeen iyo wixii Buuhoodle ku jiray iswaafaqidda ay iswaafaqeen yaanu ilaahay ku mahadinayna oo aan khilaafna dhex gelin oo aan waxna dhex gelin. Waxaan kaloo taabanayaa dhammaan madaxda madaxweynihii Maxamed Yuusuf Indhasheel aqoon-yahan Cabdi Fataax Cali Reygal isimada cuqaasha dhammaan waxaan taageeraynaa shirka ay noo soo jeediyeen aad iyo aad ee ku salaysan xoreynta dalka ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Shirta xaafadeedkan ayaa imaanaya xilli uu dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle uu madow badani kaga jiray ujeedada ay siyaasiyiintani u yimaadeen magaalada Buuhoodle. Cabdirowuf Aadan Cabdi, wararka telefishinka caalamiga ee BC 24 Buuhoodle.